wararka naga soo gaaraya dagaalada ka holcaya gudaha dalka Ethiopia ayaa sheegaya in 9 jabhadood oo kale ay ku dhawaaqeen inay ku biireen jabhada Tigrayga iyo sidoo kale kuwa Oromada isla markaana qayb ka noqonayaan dagaalka ka dhanka xukuumadda Addis Ababa jabhadahan cusub ayaa waxay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan dagaalka la doonayo in lagu qabsado magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia wakaaladda wararka ee Reuters iyo telefishinka Al Jazeera ayaa baahiyay macluumaad kale xiriir in jabhadahan cusub ay qayb ka noqon doonaan dagaalka ka dhanka xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa waxaana wararka intaas ay ku darayaan in ciidamada xoreynta Oromada iyo dhaqdhaqaaqa dimuqraadiga ee ECOWAS loo soo gaabiyo inay xaqiijiyaan in 9 ka mid ah jabhadahan ka soo horjeeda dawladda Ethiopia ee saacadaha soo socda maanta oo Jimca ah ay ku dhawaaqi doonaan isbahaysiga cusub maalmihii la soo dhaafay jabhada xoreynta Tigrayga ayaa waxay ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay dhowr magaalo استراتيجيا oo ka tirsan gobolka amxaarada kadib markay la wareegeen dhamaan deegaanada gobolka Tigrayga bishii June ee la soo dhaafay jabhadan ayaa waxay xaqiijisay in dagaalyahanadu ay 100 kilometir u jiraan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia waxana ciidamada xoreynta Oromada ee isbahaysiga la ah ay sheegeen in caasimadda ay u ruqansan doonaan todobaadyada soo socda macluumaadyada waxay intaas ay ku direen in kooxda dimuqraadiga doonka ay canfarta dhaqdhaqaaqa dimuqraadiga ah ee agaaw dhaqdhaqaaqa xoreynta dadka lagu magacaabo Benin Shangul ciidamada xoreynta dadka ee Gambela xisbiga dimuqraadiga ee Kaminti kooxda xoreynta Sidama iyo kooxda kale iska caabinta ee gobolka Soomaalida ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin kooxahan ku dhawaaqay inay qayb ka noqonayaan dagaalka ka dhanka xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa dhinaca kalena waxaa hadalhayn xoogan ee ka dhalatay qamistii shalay go'aankii ay qaateen xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Ethiopia kaasi oo ah in dalka laga dhaqangeliyay xaaladda degdegga ah ee dalkaasi oo idin lagu soo rogay waxaana xukuumadda ay sheegtay inay ku dhowdahay inay ku guuleysato dagaalka ay kula jirta jabhada Tigrayga sidoo kale waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka jabhada gelinkii hore maanta oo Jimcaha dhaqdhaqaaqii ayaa laga dareemay deegaanadii lagu dagaalamay isbahaysiga oo lagu magacaabo United Front of Ethiopian Federalist and Confederalist Forces waxaa sidoo kale ka mid ah jabhada TPLF oo dawladda Abiy Ahmed la dagaalamaysa muddo sanada dagaalkaas oo ay ku dhinteen kumanaan qof halka in ka badan 2 milyan oo kalena ay guryahooda ka carareen jabhada Oromada oo loo soo gaabiyay OLA iyo TPLF ayaa hore ula dagaalamaya dawladda Abiy Ahmed iyagoo sidoo kale sheegay inay qabsadeen dhowr magaalo oo ku dhow magaalada Addis Ababa caasimadda Ethiopia waxaa la filayaa isbahaysigaan cusub inay si rasmi ah maanta uga dhawaaqaan magaalada Washington ee dalka Mareykanka sida xogaha aan ku helayno waxaa socda dadaal ay wadaan wadamada reer galbeedka taasi oo ku aadan in ugu yaraan wada hadal la isugu yimaado waxaana hor kacaya dawladda Mareykanka midowga Afrika urur goboleedka igadna waxay ku baaqayaan in xaaladda la qaboojiyo oo shir degdeg ah la isugu yimaado ergay gaarka ee Mareykanka u qaabilsan geeska Afrika waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa waxa uu kulamo kala duwan oo la qaatay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dawladda Ethiopia wada hadalladaasi ujeedadu waxay tahay Abiy Ahmed inuu wax ka bedelo qorshihiisa dagaalka haddii ay dhici weysana waxaa sii kordhi doona cadaadiska la saaray dawladda Abiy Ahmed oo hoggaamiyo dagaalada Ethiopia waji kale ayay yeelanayaan macluumaadkan iyo wararka ugu dambeeyay Ethiopia iyo waxyaabaha ka soo kordha falanqaynteena dambe ayaan kugula wadaagi doonaa kamid noqo saaxiibada nagu xiran laa isar muuqaalkan lana wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsantahay.